أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دوادة ورك سوحني مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار كم بيلك فرود داو ورر كي قدن بي يوا سوحني ما أربعة خوضة بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسيا ماذا شبت بهذا قارن أو شاعسي إني جعمها كلابن دونين مدة كررشقة أود معسن يهي مرسل إسلام مركاسنا ما أنت أما الصبحاني هدي أي سميان بارلمانك مدة كررشي أي جعنها لقالي دونان مرسل يفي لصوماليا قولها بد بهذا قارن أو أي كوميدي سنيهين دولة قبل يديد بدلان جبلان ميدوغ مشرحين تمعارد كأي قولها سياسيين توقويق صومالي لان أي دقنين كلول كصوصاري مدة كررشقة مدحتويدة إي بارلمانك فدرال كصومالي أي دمعسيهين warsaxaafadeed ay xalay soo saareen madasha ayaa lagu sheegay inay si adag ugu soo horjeedaan muddo kororsiga oo ay sheegeen inuu yahay qorshe lagu xoojinayo kalitalisnimada laguna carqaladeynayo doorashada dalka ka dhacda taasina ay macquul lahayn madashu waxay cadeynaysaa inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kororsiga lagu carqaladeynayo doorashooyinka laguna qalqalgelinayo xasiloonida dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka ayaa lagu yiri warsaxaafadeed ka soo baxay madasha badbaado qaran waxay madasha badbaado qaran u digtay gudoomiye baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday maxamed mursal sheekh abdirahmaan 15 xilibaanka joojiyay baarlamaanka ciidamada u dhiibay liiska iyo sawirada ayagoona sheegay in wixii dhibaato ahi soo gaara oo shakhsi ahaan u qaadi doona maxamed mursal 3 saac subaxnimo ayaa loo ballansan yahay 15 xilibaan ee sawiradooda la wareejiyay magacyadooda loo dhiibay ciidamada amaanka wixii ku dhacaa waxaa dusha loo saari doona maxamed mursal sheekh abdirahmaan madashu waxay cambaareynaysaa go'aanka sharci ku tumashada ahi ee uu gudoomiyaha golaha shacabka ugu hor istaagay 15 xilibaanka qaybgalka kulamada golaha iyo qalqalgelinta amnigooda shakhsiga ahi si kastaba ha ahaatee madasha ayaa sheegtay inaysan gacnaha ka laaban doonin haddii subaxani muddo kororsi loo sameeyo farmaajo iyo baarlamaanka wixii ku soo kordha baarlamaanka federaalka soomaaliya muddo kordhin hadday dhacdo iyo haddii laga hor istaago halkan ka daawo oo wararkii ugu dambeeyay daawo mahadsanid dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay wakiilada beesha caalamka oo la kulmay saciid dani iyo axmed madoobe madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland saciid cabdullaahi dani iyo axmed madoobe ayaa kulan wadajir ahay la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan muqdisho sida lagu shaaciyay qoraal ay baahiyeen dhinacyadu kulankaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha doorashooyinka dalka waxayna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee uu qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qoraal kooban oo kulankaasi kadib ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wadajir ku qaabila wakiilada beesha caalamka ee ku sugan muqdisho kulanka ayaa looga hadlay arrimaha taagan gaar ahaan doorashada iyadoo dowladda Puntland iyo Jubbaland ay la wadaageen beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee uu qabsoomi karo shirweyne doorasho oo ah kii wadajir loo saxiixi lahaa isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay sidoo kale Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay kulankaasi waxay ku tiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu weheliyo Saciid Dani ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya kulankaasi ayaa lagaga hadlay qaabka ugu habboon ee uu qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha ka jira qaabku shirku ku qabsoomi lahaa labada madaxweyne ayaa beesha caalamka la wadaagay aragtidooda la xiriira qabsoomidda shirka iyo sida ugu habboon kulankan ayaa wakiilada beesha caalamka la yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii ay shalay xubnaha beesha caalamku shir kala yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirto sidii ay isugu keeni lahayd madaxda Soomaalida oo ku heshiin waayay hannaankii ay doorasho ugu qaban lahaayeen dalka waxayna hadda caqabada ugu weyn ka taagan tahay qabsoomidda shirweyne dhexmara madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si heshiis ay uga gaaraan kala aragti duwanaanshaha ka jira dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray Roble iyo beesha caalamka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17 September 2020 iyo soo jeedinta guddiyada farsamo ee baydhabo ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ugu xaqiijiyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo in ay si shuruud la'aan ahi ugala xaajooto cid kasta oo ay quseyso ayna furan tahay
gogoshi wada hadalka arrimaha doorashooyinka dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ugu baaqaysaa madaxda dawlad goboleedyada ka maqan shirka wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka in ay ku soo biiraan si arrimaha lagu kala duwan yahay looga xaliyo miiska wada hadalka dalka ay ugu qabsoomto doorashada furan ayuu beesha caalamka u sheegay ra'iisul wasaare Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah farmaajo oo caqabad ku noqday shirkii dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya ee loo balansanaa maanta isla markaasina gabi ahaanba halkaas uu fashilmay shir lagu waday in talaadada maanta ah ee Muqdisho ku dhaxmaro madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo hoggaanka dawladda federaalka ayaa qabsoomi waayay sida ay calansida media u sheegan ila wareedyo aad loogu kalsoon yahay kuna dhow dhinacyada ishaya sida ay muujinayaan warbixinada wada xaajoodyada oo ku yimid cadaadis siyaasadeed oo beesha caalamka kaalin weyn ay ka ciyaartay ayaa qarka u saaran in gabi ahaanba uu fashilmo maadaama shirkaasi gabi ahaanba uu maanta fashilmay hase ahaatee aanan la ogeyn inuu sii socon doono warbixinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo inuu caqabad ku yahay meel marinta qaar ka mid ah shuruudaha qabsoomidda wadahadallada isla markaasina gabi ahaanba uu gadaalka ka dhagan yahay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada waxay mabda ahaan isla qaateen amniga iyo goobta shirka ayay sheegeen ila wareedyada balse waxaa weli la isku fahmi la'yahay ajandaha kulanka iyo ka qaybgalayaasha si gaar ahay kaalinta farmaajo oo u muuqdo caqabad keliya ee hortaagan iminka shirkani golaha badbaado qaran ayaa horey u codsaday in farmaajo uu shirka kaga soo muuqdo isagoo la mid ah musharaxiinta mucaaradka in uu saxiixo warqad caddaynaysa in waqtiga ka dhammaaday iyo goob joogayaal caalami ahi si ay damaanad qaadayaal uga noqdaan dhaqangelinta natiijada shirkaasi maamulka farmaajo uu hanqaltaagaya dib u doorasho boob ahi ayaa dhankiisa wuxuu doonayaa in dowladda federaalka martigeliso shirka ajandaha isku koobto iyo in aan la wajahin walaaca amniga iyo ciidamada farmaajo oo ku dhawaad 2 bilood xafiiska jooga isagoo muddexileedkiisii dastuuriga ahaa u idlaaday ayaa lagu eedeeyay in uu goobayo doorasho boob ah iyo in uu dilo dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalka diblomaasiyiinta waxay si ula socdaan xaaladda cakiran iyagoo si taxaddar u raadinaya xalka ama faragelin toos ahi farmaajo ayaa dib ugu noqday dhammaan rajadii uu marka hore muujiyey ee inuu ongol yahay inuu maamulka doorashada ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha marka la saxiixo heshiiska doorashada iyo inuu qoro warqad xaaladda kala guurka ahi ee xadidaysa awooddiisa inkasta uu ka gowso qabsaday arrintani ku saabsan dammaanad qaadka doorashada ee beesha caalamka iyo inay shirka ka qayb galaan cid aan ahayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kulamadii isdaba joogga ahaa ee toddobaadkani rajada badan laga qabay ayaa mar kale mugdi sii galaya iyadoo maxamed farmaajo saciidan iyo axmed madoobe oo aan is arki karin ay xaaladda ka dhigeen mid cakiran waxaana iskaga dab qaadaya axmed qoorqoor cali guudlaabe iyo lafta gareen oo taageersan farmaajo dhexdhexaadna noqon karin isla markaasina xaaladda sidaasi ayaa sii cakirinaysa si kastaba ha ahaatee dadaalladii maanta la rabay in lasoo afjaro farmaajo ayaa seentada kaga istaagay dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweynaha puntland iyo safiirka jabuuti ee muqdisho fadhiya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirka dalka jabuuti ee soomaaliya danjire aadan xasan aadan madaxweynaha iyo danjire aadan waxay ka wada hadleen guud ahaan xaaladda dalka marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soomaaliya oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay safiirka dalka jabuuti ee soomaaliya danjire aadan xasan aadan ayaa sheegay in dowladda jabuuti ay garab taagan tahay dowladda soomaaliya islamarkaasina ay kala shaqaynayso sugidda amniga iyo arrimaha doorashooyinka dowladda jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera soomaaliya waxaana ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca amisom ay ka joogaan degmooyin ka tirsan gobolka hiiraan islamarkaasina garab istaagay ummadda soomaaliyeed dhinaca kale dowladda soomaaliya oo sheegtay in dib u eegis lagu sameynayo heshiisyadii lala galay masar wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa sheegay in soomaaliya iyo masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka ganacsi ee labada dal wasiirka oo waraysi siiyey extra news ayaa sheegay in dowladda federaalka ay rumaysan tahay in la joogay xilligii dib loo eegi lahaa heshiisyada gaarka ah ee u dhexeeya masar iyo soomaaliya halkaas oo iskaashiga labada dal uu ka jiray dhinaca dhaqaalaha wuxuu tilmaamay in booqashadii masar ay ujeeddadu ahaa sidii xiriirka masar ee soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa waddada saxda ah wuxuu sheegay in soomaaliya ay raadinayso sahmin shidaal oo dheeri ah maadaama ay u baahan tahay taageerada masar
dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid